inna lillahi wa inna ilayhi raji'un waxaanu bulshooyinka reer Soomaaliland ee insha Allah bidmillaah kariim ka soo qayb gali doonta aaska adeero adeera Cabdiqaadir Haashi Cilmi halkan ka ogeysiinayna eelaankii ugu dambeeyay anigoo ah Yasiin Cabdullaahi Haashi kana mid ah gudida qabanqaabada ee aaska marxuun adeera Cabdiqaadir Haashi Cilmi waxaanu bulshooyinka reer Soomaaliland ee insha Allah bidmillaah kariim ka soo qayb gali doonta aaska adeero halkan ka ogeysiinayna eelaankii ugu dambeeyay waqtiga uu aasku dhacayo iyo goorta uu ku soo beegan yimid ku inuu hargeysan yimaado in aniga ku hadlayaa fi gudida qabanqaabada insha Allah bidmillaah kariim biritoola labada iyo barka ayuu meedku ka soo dhaqaaqi doonaa madarka diyaaradaha ee Ciqaal International Airport ayuu meedku ka soo dhaqaaqi doonaa salaada casr saddexda iyo barka ayaa xabaalaha baqiiq insha Allah bidmillaah kariim meedka jinaasidiisa lagu tukan doonaa aaskuna markaas uu ino dhici doonaa marka cid kasta oo ka soo qayb galaysa oo gobolada Soomaaliland ka imaraysa waxaan u sheegaynaa in aasku u dhici doono biritoolo oo salaasa ah taariikhduna ay tahay 29 saddexda iyo barka galabnimo xabaalaha baqiiq ee magaalada Hargeysa in jinaasada marxuun Cabdiqaadir Haashi Cilmi lagaga tukan doono halkaa dadweynaha waxaan u sheegaynaa in xabaalaha sii wada tagaan meedkuna halkaas u toos loo keenayaa ilaahay dhammaantiin samiriga iman naga siiyo Cabdiqaadir Haashi wuxuu ahaa mulkiilihii hoteelada Mansoor waxa uu 25-kii bishii saddexaad maalintii Jimco ahayd uu ku dhintay magaalada ee dalka Hindiya halkaasoo saacadiisii ay xaqii ugu yimid Cabdiqaadir insha Allah bidmillaah kariim saarin sheega waxa lagu aasi doonaa magaalada Hargeysa iyo xabaalaha Baqiiq salaada casr saddexda iyo barka insha Allah bidmillaah kariim ayaa jinaasada laga dukan doonaa xabaalaha Baqiiq intaasan idinku wargelinayna dhammaantiin aad baad u mahadsantiin cid kastoo aaska ka soo qayb gashay u timid hawsha aaska aad iyo aad baad u mahadsantiin dhammaantiin samir iman Allah inaga siiyo inna lillahi wa inna ilayhi raji'un